aqoonyahan Mustafa Ahmed Sheikh Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Kalabeed ee ka tirsan gobolka Gabiley oo hore xabsiga loogu taxaabay isla markaasina waqti haadirkan xurriyadiisi loo soo celiyay ayaa faahfaahin ka bixiyay sababihii ka dambeeyay xarigiisa xurriyad qaadis iyo xarig aan ugu kaceen maamulka gobolka khaasi oo ahaa isbitaal magaalada Kalabeed ku yaala oo dayacnaantiisu ilaa haatan muuqato maamul aan u dhimanayo inaanu ka hadalno iyo ay beeshana dhex yaalaan cid alli iyo cid wax ka qabanaysa ama cid ka shaqeynaysa midna aanu jirin taasi oo markii TV-yada laga soo daayay lanagu xirxiray xadhig ayagii saddex maalmood markaan ku jirnay saldhiga Gabiley ee ay naga qoreen qolo CID wax naga qorqoreen yaa ka dambeeyey iyo waxyaabo noocaas ah in maxkamadda lana geeyey maxkamaddu waxay noo soo qortay afar maalmood oo ama ay xorriyadeeda noogu soo celin doonaan ama kiiska lanoo hayo ku soo cadaan doono afartii maalmood markii noo harsan yihiin saddex maalmood waxaa dhacday in isla habeennimadii lasoo qaado toban kale oo iyagana laga keenay Kalabeed kuwaasi oo lagu eedeynayay inay mudaharaad madaxweynaha ku sameeyeen taayirana ku horshideen madaxweynaha taasi oo been abuura wax ka jiraana aanu jirin aroornimadii labadayadii hore u xidhnaa iyo tobankii kale la keenay waxaa la geeyey maxkamadda tiyo wax la'aan laga soo qaaday afartii maalmood ee hore lanoo qabtay iyo kiisaska iyagii soo baaray la yiri oo waxba lagu waayey maamulka gobolku wuxuu bilaabay abuurin iyo cagajugleyn uu ku hayay degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Gabiley taasi oo ay marag madoon u tahay inaanu ilaa 22kii bishii labaad ilaa 13kii bishii saddexaad aanu ku xidhnayn xabsiga Mandheera kaasi oo aan jirin wax eeda oo lanoo hayay iyo wax oo ahaa midna maanta Gabiley ka taagan waxa weeyaan cid hadli kartaa ma jirto cabasho laga hadli karaa ma jirto cid waxna weydiin kartaa ma jirto meel aan indhaha laga qasanayn cid walbana awood loo isticmaalayo dadkii lasoo qabtay ilaa haatan cid dembi u haysa ama kiis loo haya haba yaraaday ma jirto cid daba socotaana ma jirto waa eedaysanayaal waxaan ahayn weydhaasin waaye madaxweynaha qaranka ee ay leeyihiin waa lagu mudaharaaday madaxweynuhu nabadgelyo ku soo maray madaxweynuhu wuxuu soo maray meesha oo lasoo dhaweynayo caleemo qoyan loo lulayo maamulka gobolka iyo madaxweynaha qaranka haddii ay wax ka dhexeeyaan inay Kalabeed kula soo siqaan maaho inagu eedeeyaan madaxweynaha yaad ku mudaharaadeen iyo dababaad shideen maamulka gobolka ha soo cadeeyo meeshii aanu dadka ku kicinaynay iyo kilibyada lanaga hayaynu dadka ku kicinayna ha soo cadeeyaan ha soo cadeeyaan halka madaxweynaha hortiisa taayira laga shiday ee laga shiiday ee gawaaridii madaxweynuhu watay qaarkood jajaban yihiin sida iyagu sheegayeen Mustafa Axmed Sheekh Maxamed waxaa kale oo u cadeeyey inaanay jirin wax mudaharaada oo bulshada reer Kalabeed kala hortageen waftigii madaxweynaha Soomaaliland ee ka qayb galayay shirweynihii lixaad ee xisbiga kulmiye ee ka qabsoomay magaalada Boorama madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdina isagaa indhihiisa ku arkayay sidii ay u soo dhaweynayeen waxaa loo sii taagnaaday xilliga uma hargeysa ka soo baxay ama Buurama ka soo baxayo wadooyinka loo sii taagnaaday caleemo lala sii taagnaaday maanta waxa ayaan dharaaca in la yiraahdo madaxweynaha hortiisa taayira lagu shiday madaxweynuhuna uu arkayo muu dhalaayn wadadu marayna uu arkayo iyo bulshada isaga soo dhaweynaysa maamulka gobolka waxaanu leenahay malaha xisbiyadii mucaaradkii baa lagaaga gacan haadinaya oo mucaaradadii aad idinku hore ugu jiri jirteen ayaa meelo kale ka soo cusboonaatay waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka iyo bulshada reer Kalabeed iyo gebi ahaanba gobolka Gabiilaha kala dirina madaxweynaha waan soo dhaweynaynaa waa madaxweynaha iyagii cid ka soo horjeedaana haba yaraatay ma jirto hal qofna ha ah maamulka gobolku buuqa iyagaa samaynaya iyagaa abuuraya xaaladda taagan iyagaa ka dambeeya wax kasta oo jira bal ha keenaan ciddii dabka shida ciday ahayd bal ha keenaan ciddii wax kicinaysa ciday ahayd bal ha keenaan qodobkii ummadda u hayeen wuxuu ahaa waxaanu caddaynaynaa inay cadaalad darratii ugu darneen maanta ka taagan tahay 20-eeyo maalmoodna aanu maxaabiis ku dhex ahayn xabsiga Mandheera khaasi oo qodob la noo cuskaday iyo wax lanoo raacay midna aanu jirin waraaqdii lanagu soo daayay oo tan ahaydna eedaysanayaal bay ahaayeen wax lanaga cafiyey iyo wax kayska iyaga laga noqday iyo cid naga dhibana ahayd midna aanu jirin Mustafa Axmed Sheekh Maxamed waxaa kale oo baaq u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka amuuraha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed waxaanu yiri waxaan ku baaqayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha qaranka labadaba inay cadaalad darro halkii ugu darneyd la marayo inay maamulka gobolku iyagu kicinayaan bulshada inay bulsho aan waxba samaynin ururinayaan oo ardaydeedii la ururinayo macallimiinteedii la ururinayo dadkeedii hadlaya la ururinayo dhakhaatiirteedii la ururinayo waxaan ugu baaqayaa inay cadaalad darrada meesha ka socoto wax ka qabtaan inay awood sheegashada iyo carjuuqdhada wax ka qabtaan waxaanu mar labaad caddaynaynaa inta ay Kalabeed sidaa u baabacsan tahay inaanan marna ka aamusi doonin
إن أنا حرك كستا يوح كستا نقولك عدان أنا وح عن كنا قلنا أنا أهاني إن الحقوق عن كلنا هاي رادينين وح عن كلا عدينا يا خلابير يجي لي وح خلا لبا ميرا لكن وح مامل هو سيم هذا وح كار رضان تاي بيه وح كار رضان تاي وح برشلا وح كار رضان تاي عافمات حشيش كامير ولبا مريا حبالي هذي بيه ودح مريا وح كار قاطه هلا يا رتيمة ترتيب واتكو فشيلة تبان كلنا يقدومي سيدا درتيب سيلدة جيبي لكو طالع أريجا يسيلة دايرة لو ديال لامي ديال لوجو دوليبيو ولا بدأ معامل بانو كلنا جيبي لك خرابير نقارن مايسو ماله دور ول بس سرعة دون توب باباساتو وحن أخر هادين دونا إن النقطة دقمة كا خاص بحلا سرعة كوا كلا كا خاص بحين على بضي عربسيا يوم يلاها كلا دقمة ينكا وعبد الرزاق أحمد هيان الكعسي ستار تي في جيبي لي.